magaalada muqdisho waxaa ku nool gabar ka shaqeysa garaash baabuurta lagu sameeyo. Gabadhan oo lagu magacaabo Nasra Xaaji Xuseen ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee noqota makaanik samaysa noocyada kala duwan ee baabuurta. Shaqadan ayaa ah mid inta badan ay qabtaan ragga. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan. Nasro Xaaji Xuseen ayaa 2 sano ka hor magaalada Muqdisho timid iyada oo shaqo raadis ah. Marnaba maskaxdeeda kuma soo dhicin inay noqon doonto farsamayaqaan ama makaaniga baabuurta sameeya. Nasro waxa ay ka timid gobolka Hiiraan, waxayna go'aansatay inay reerkooda u shaqo tagto maadaama uu aabaheed yahay qof waayeela isla markaana ay hooyadeed tahay qof xanuunsan. Dhowr bilood ayay shaqo raadinaysay, waxayna ugu dambayntii u shaqo tagtay goob geerash ah oo baabuurta lagu sameeyo, halkaasi oo ay fursad tababara ka heshay. Baabuurtaas sameeya noocyadooda waa 3, baabuurta yararka waxaa sameeya buruufyada oo kalento qoqonnada, baabuurtan yarar raaxada kuwaasaan u badanaya sameeyaa, baabuurta waaweyn garaash markay imaadaan qaar waa ka qabtaa wax shaqooyin. Xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya ayaa sabab u ah inaanay dhallinyaro badan fursad u helin waxbarasho dhammaystiran iyo shaqo. Laakiin dadaalka ay Nasra muujisay ayaa sabab u noqday in lagu martiqaado sanadkan madasha TEDx ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay fursad u heshay in taariikhdeeda ay la wadaagto ku dhowaad 20,000 oo qof oo isugu jiray dad madasha ku sugnaa iyo kuwa dhinaca internetka kala socday. Nasro ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ku boorisay in ay fursad walba ka faa'iidaystaan, waxaana sheegtay in dadku markii hore ay ku qosli jireen markay arkaan gabadh geerash ka shaqaynaysa oo baabuurta samaynaysa. Si aad iyo aad oo wanaagsan balanta ii qabatay, macnaha samays keliya ma ahan, waxaa la rabaa balanta in la helo qofka balanta uu kula galay. Baabuurkaaga waqtiyabil aan ku siin karaa markuu ku dhaho, in waqtiyabilkii ku siiyo. Baabuur waa lagu samayn karaa, laakiin in waqtiyabil ku siiyo. Shaqada geerashka ayaa waxa ay Nasra ka heshaa bil walba lacag gaadhaysa $300, iyadoo oo markasta khibradeeda la wadaagta dhallinyarada ay asxaabta yihiin. Aniga markii aan magaalada imaaday wax i dhiirigelin jiray ma laha, qof shaqo i siin jirtana ma laha. Marka aniga keligii ayaan go'aansaday inaan shaqadan qabto, balse markii aan cabaar waday oo aan ka shaqeeyey oo aan familkayga lacag u diray, markay i weydiiyeen intay lacagta ka keentay, aan u sheegay inaan garaash ka shaqeeyo. Qofka koowaad i dhiirigeliyey waa aabahay. Ugu dambeyntii Nasra waxa ay sheegtay in ay ku guulaysatay inay khibrad fiican kororsato isla markaana ay sare u qaaddo nolosha qoyska ay ka dhalatay.